بسم الله الرحمن الرحيم waxaa jira xaalad caafimaadeed oo dadka iyagu ay weligood ba lahaayeen oo haddana aan u maleynayo dadku inta ay la qabatimeen aysan warba u hayn xaaladkaasi ee cudurrada joogtada ah ee cudurrada rigliga ah ee cudurrada degay dhul waxaa loo yaqaanaa endemic marka cudurrada endemic ku ah dhulka iyagu aad bay u badan yihiin waxaana maanta rabaa inaan idinla wadaago cudur aanu caruurnimadeena arki jirnay oo dadka iyagu ay la qabatimeen caalamkuna meelo badan oo waddankeenna oo kale ah aadka looga helo cudurkaasi wuxuu keenaa luguhu inay bararaan oo xibnaha lugaha limbska inay bararaan qooraha ama sheelaha ama xiniyaha ragga ama naasaha dumarka inay yana bararaan gamcuhu inay bararaan sawiraan idinla wadaagi doonaa bal inaad dareentaan in cudurkaasi uu weli nala yaal oona loo baahayeen wax laga qabto intaana sheekada u gudagalan waxaan doonayaa sheeko caruureed inaan idinkaga sheekeeyo soomaaliya markaanu joognay dhulkaanu ku dhalannay dugsiyada qur-aanka aanu dhigan jirnay mararka qaarkood ah waxaa dhacaysa anagoo dugsigii joogna in uu yimaada nin socodku dhib ku yahay dacas xitaa aana wadan oo luguhuna ayba sida maroodiga oo kale ay yihiin mararka qaarkood macalinka wuxuu sameynayaa hadda ilmihiibaa wax la weydiinayaa taana taano iyaahaya waxbaa lasugu dardarayaa waa la siinayaa marka xusuusta aan rabay inaa idinla wadaago waxay tahay de ilmuhu isku mid ma ahan ilmuhu waxaa iska jira iska dhib badan oo aanu dhihi jirnay ilmo fadaqa marka ilmaha qaarkood baa waxay sameyn jireen qofkan masaakiinka noocaas sidaa u dhiban ayay haddana sii dhibi jireen qofkiio tabcaanka ahaa ayaa haddana la dhagax iyo cay iyo habaar lala dul geli jiray waxyaalaha wiil wiilasha ka mid ah uu sameeyey waxaa ka mid ahayd ninkii wuu dabagalay innaguna hadda waa la mid baan nahay isagun baa naga dhib badan mooye wax u sameynayo inaanu daawanaan rabnaa wuxuu noo sheegay wuxuu yidhi qori baan qaadayaa ninkaas gadaashiisaan marayaa qaca baan ka siinayaa qorigaasi marka aan ushaasaa u jebiyo qorihiisana way qaylin doonaan wuu dhibsanayaa markaasaan dawmacna waa daba ordaynaa qofkii maskiinkii waa dhiban yahay xitaa nagama ordi karayo waa nin dhiban oo sidaas ah ayaanu caruurnimadeena waa arki jiray gobollada koonfureed aan ku dhashay iyo gobolka jubbada hoose aad bay ugu badnaayeen markii dambe aan kenya imidna runtii gobollada coastiga ah ayaan cilmi baaris badan ku sameeyo waan arkay oo waana la tacaalay marka arrinta noocaas oo kale ah cudurro waxaa jira ciiddaa ka badan oo dadka iyaga abidkood bahayay ilaa haddan haya aan xalna loo hayn dadka iyaguna dowlad la-aanta maanta jirtana runtii aysan waxba ka warhaynba waxaas oo kale ah marka cudurrada noocaas oo kale ah ayaan doonayaa inaan dadka baraarugooda iyo attentionkooda aan kordhiyo si aanu dadka iyaga aysan maxaa dhihi jiray aysan hooshu nooga hoos bixin waxyaalaha aanu oran jirna waxaa ka mid ahayd waa la sixray sixir buu ku istaagay waxaanu arki jirna maamooyin mudulada hoostooda ama dhinacyadooda jooga oo lagu sidaas ay dirinta u taalo oo lagu bararsan yihiin waxaan ka hadlayaa dhulka webiga iyo meelahaasi marka aad baa sheekada sixirka ah u taallay sixir iyo waxyaalo badan oo runtii aanan garanayn baa lagu sheegi jiray iyo sheekadana haddaan kaaga sheekeynayo qorigaa la jibinayo ee ciiqda maxaan ku radaa dhahaya dhibkaasi dadka noocaasaanu ahayn aqoonta heerkaasaanu ka taagnayn ilaa iyo maantan u malaynayo inay wax badan isbedeleen maxaa yeelay wixii keenayay iyo sababtii u dhicaysay iyo wixii looga hortegi lahaa kolay waddankii hadda uma muuqdo cudurradaasina waxay ka mid yihiin cudurrada runtii caalamka maantay faraha laga qaaday maadaama ay markooda horeba ay ku tiirsanaayeen in waddan dibadda kaaga yimid inuu kuu yimaado dabadeedna uu wax ku taro marka cudurrada aan ka hadlayo si aad ila aragtaan sawiraan idinla wadaagayaa waan jeclahay inaad aragtaan oo aad ogaataan oo aad xaafadihiina dib ugu noqotaan oo aad guryihiina dib ugu noqotaan oo aad aragtaan yaa xanuunsanaya yaa luguhiisu bararsan yihiin yaa dhibkaa haystaa
maxaanu ka qaban karnaa aasi bulsho ahaan. Arinta aan doonayo waxay tahay inaan sare u qaado wacyiga dadkayaga si ay u fahmaan dhibka haysta, xalna loogu raadiyo. Maxaa yeelay hadday ummadi isu tagtaa, dhib kasta oo haysta xal way u gaarayaan. Marka hadduu Allah idmo, waxaan doonayaa inaan dhowr slide, hadduu Allah idmo, aan idinla wadaago anoo muhiimaddayduna ay tahay in aan doonayo arintaas inaan wax idinka tuso. Slidekan idinla wadaagayo waxa uu sheegayaa sida tan oo kale. Haddaad arkaysaan, waxaa halkan sawirkan ka muuqanaya ninka maskiinka ah ee macawiista sita. Waa nin aad maxaan ku raahdaa lugihiisu midina ay bararsan tahay, midina aysan bararsanayn. Waaba nin roon oo quman. Haddaad aragtaan ninkan kale, lugtan bal fiiri sida ay tahay, oo xaalka qofkani sida uu yahay badaad fiirisid. Hooyadan fiiri, iyana maxaa la dhihi jiray sidaas lugaheedu yihiin. Waxaan rabaa inaan ku sii tuso gabadhan Soomaalida ee Kismaayo iyo gobolka Jubbada hoose joogta, caafimaadkeeda sida uu yahay fiiri. Gabdhuhu naasaha ama lugaha iyo mararka qaarkood wixii dhanba inta isku darsamaan oo maxaan ku rahdaa sidaasaa dhacda. Marka muhiimadaydu hadda maahan inaan cudurkii u daadego oo aan kuu sharxo, waxay tahay bal indhuhu inaan visually ku tuso sida ay wax yihiin. Dadka noocaan oo kale ah ayaa waddankayga jooga, magaalooyinkayna koostiga jooga, meelaha tropicalka jooga, caalamkuna dad 120 million kor u dhaafaya ayuu cudurkan hayaa. Oo waddamadaasi maxaan ku rahaa Soomaaliya ay ka mid tahay, ee tropicalka, subtropicalka ilaa India laga gaaro iyo Latin America, waddamo badan buu hayaa. Laakiin kuwa ugu caansan waa East Africa, Soomaaliya qayb ka tahay, Kenya oo aan runtii, iyo Tanzania, iyo waddamo badan oo nala midka ah ee nala deegaanka iyo cimilada ah. Marka maadaama dhaqaale xumi iyo caafimaadka iyaguna sidaa uu yahay, marka fayodhowrka dadka iyaguna aad u liito, waxaan ka hadlayaa caafimaadka dadweynaha guud ee dadkeena dad saa u liito, dowlad la'aani ayna hayso, inaguna inta aynu ognahay waxaanu doonaynaa inaanu wadaagno si aanu maxalli jiray isugu sheegno, dadka iyaguna baraarugayo uu sare u kaco. Marka cudurkaas ee aanu dhihi jirnay sixir waaye, cudurkaas aanu dhihi jirnay maxaa la dhihi jiray sixir buu qofkan ku istaagay, cudurkaas aanu dhihi jirnay waa la ilaystay, ama awowgiisa ama hooyadiisa waalidkiisa habaaray baa caruurnimada. Ilaa iyo maantana waanu nidhaahnaa dadka iyagu sidaasay maxaa ku cudurro badan ku tilmaamaan. Waanu u soo qaadan doonaa mid mid, laakiin arintan waxaan doonayaa inaad aragtaan oo aad ila fahamtaan, dabadeedna xalkeeda aan u dhaqaaqno. Marka muhiimadda waxay tahay cudurro sidaas oo kala jira oo inala degay oo inala dultaagan oo quruunka quruu ina dultaagan. Waddankii waxaan ka soo maqanahay muddo 30 sano ku dhawaada, ilaa iyo maantana waa dhacaysaa in maxaa la dhihi jiray dadka iyagu ay sidaas weli u dhiban yihiin, iyadoo dhibkan oo tropical medicine-ka ama parasites-ka ay sidaa u haystaan cudurkan waxaa keena gooryaan oo parasite ah. Gooryaankaasina waxaa loo yaqaanaa filariasis, ama waxaa loogu magac daraa maxaa kala lymphatic filariasis ama elephantiasis, cudurka maroodiga oo kale dadku lugahooda ay noqonayaan ama xibnahooda ay noqonayaan. Marka cudurka noocaas ah wuxuu ka mid yahay cudurro badan oo dadka iyaga muddo la yaalay oo ilaa haddan haysta. Marka Ilaah baanu ka baryeenaa in uu inaga dulqaado waxyaalahan dhibaatooyinka ee ina haysta. Hadduu Allah idmo, waxay ka mid noqonaysaa arintan iyo kuwo badan oo lamid ah barnaamijyo noocaas oo kale ah oo idinla wadaagi doono. Maxay kula tahay adigu? Ma aragtay tan oo kale? Nin lugu ballaaran oo elephantiasis-kaas oo lugihiisu ay ballaaran yihiin ma aragtay? Agtaada ma joogaa? Haddaad aragtayna maxaad ka yeelaysaa? Maxaa xal ah? Dowladda adigu aad ka tirsan tahay ama gobol ha noqoto ama ta federaalka, xal maxay u hayaan dadka noocan oo kale ah? Mise hay-adan WHO-ga iyo maxaan ku rahdaa iyo adduunkaasaanu markastaba baryootamayna oo leenahay dadka iyagu waa xanuunsanaynaa ee waxna siiya oo taasaan haddana isku sii qabsanaynaa, maxalku sidaasuu noqonayaa ilaa qiyaama saaca? Su-aashaas adaan kuu deynayaa, wabilaahi towfiiq.